jamciyadda axbaab oo ay ku midaysan yihiin dhowr iyo labaatan malcaamadood oo ka mida madaariska qur-aanka kariimka ee gobolka togdheer ayaa soo gebagabaysay tartan qur-aanka oo ka dhex socday ardayda madarasadahaasi bishii rabadaan, iyagoo abaalmarino iyo shahaadooyina guddoonsiiyey saddexdii arday ee ugu sarreysay tartankaasi. Maxamed xuseen sulub oo ka mida mas-uuliyiinta jamciyadda, culimaaudiin, macalimiin iyo waalidiin ka hadlay xidhitaanka tartankaasi ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda tartankan iyo ajarka laga helayo, iyagoo u duceeyay ardaydii ka qayb qaadatay iyo kuwii guulaystayba. waxa ay ka wadaysay inay wadaognahay jamciyadda al-axbaab madaarista qur-aana ayaa waxay ku tartansiinaysay xifdiga qur-aanka muddadaa bisha barakaysan ee waday tartankan. ilaahay jisaaya ka siiyo iyo kheyr fara badan. waxaa maanta inoo soo gebagaboobaya tartankii qur-aanka, waxaana isugu soo ururtay saddexdii arday ee ugu sarreeyay gobolka, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, ama saddexdii kaalmada ugu sarreeyay saddexdii arday galay ayaynu maanta haddii ilaahay awoodda leh u ogolaado aynu jaysooyinka siin doonaa. ardayda halkan lagu qabtay tartankuna waxay ahayn arday aad u fara badan, ama madaaris badan oo dhowr iyo labaatan madarasadood ayaa lagu qabtay. macalimiinta kalena waxaan war maadnaqayaa iyo ardaydii dhammaantood qur-aanka guddadaashay, ardayda musaabaqada gashay iyo kuwa kalean rajaynaya insha allah inay gali doonaan sanadka dambe musaabaqada. waxaan oo sii mahadnaqayaa ardaydii ku guulaystay jaysooyinka kale. waxaan u mahadnaqayaa ardaydii tartankan gashay, kuwii ku guulaystay, iyo kuwa maxaan ku dhahdaa kaalmaha kale ee usa galayba. aada baan ugu hambalyeynaya iyaga, waanu hambalyeynaya. haddaan waalidiintinahayna aada baan ugu ducaynaynaa insha allahu tacaala sanadkan sanadkiisa bishaa bisheeda inay guul ku gaaraan. Mustafa Cismaan, magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.